waxweyn waa waajib wajaale waxay ku taala xuduud xanuuna badan ba runtii daa isku gudba marka waxay inay laf dhabar bay u tahay caafimaadkeygu inuu si fiican u shaqeeyo inuu meel aan lagu soo hirto uu noqdo inuu isbitaalka intaa la eegay ilaahay nasiibka u siiyey inuu maanta xinaadoon u qof jiifin waxa weeyaan waa ayaan darro calaa iyo xaltaa ka wada hadalnay dhibaatadiina waanu isla garanay waxyaabaha sababay waanu isla eegnay runtii meel fiican baanu dhignay in dhakhtarka uu shaqeeyo uu si wanaagsan u shaqeeyo uu noqdo dhakhtar dee wixii loogu talagalay ee dhismaha intaa la eeg uu loogu talagalay inuu mid fuliyo uu noqdo meeshay doonto khaladku ha dhaco khaladaad badan baa dhacay laakiinse khaladaadkii haddii la garowsado oo wax laga qabto waa taa ahmiyaddu reer wajaale laftooda dee waa inay dhakhtarkan aada u eegaan oy daba socdaan oy eegaan oo waxa ka khaldan ay usoo sheegaan ummadda weeyaan waxa weeyaan waxaanu maanta waxaanu xitaa ilaa maayarka waxaan isoo kaxay qalabkii dadki way iman kari waayeen meesha waddaan jirin waddadiina waaba la hagaajiyo runtii way fiican tahay marka runtii isbitaalka hargeysa xitaa dawooyin buu iisoo dhiibay markaan u sheegay xaaladda tvga laga wada daawaday dhibaatay noqotay iminka wixii ka dambeeya hadday noqoto caafimaad hadday noqoto biyo hadday noqoto waxbarasho hadday noqoto dhulka caruurta ku ciyaartay garoomada dee reer wajaalo idinka mas-uuliyaddeedi saaran tahay haddii sidaa la sameeyo wax badan baynu qabsan karaa meelaha danta guud baana ummadda wax u tartaa qofka waxaa la siiyaa waxbama taro waxa weeyaan ambalaasyaanaanu qaybiya ambalaasyada wasaaradda caafimaadku ma laha may iyada lacagta bajetkeega kumay jirin laakiinse abaarihii markaan ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda martiqaadyadeeda lacagta ugu jirtay anu maihi dadka shaqsiyan hudheeladiiyo wax isku cascasumaan iyo waxaa lacagta ambalaasyaanu geliyay dad badan boo igu maago waan arko yidhaahdaa lacagtaas waa lacagtii dadku qaadan jireen ama qolooyin websaydiyo wax la siin jiray adu calaa iyo xaal anigu ambalaanisku wuxuu u shaqaynayaa ummad dhan meel saxaaraa buu ka shaqaynayaa meel abeesa dad ku cuntay baa ee shacadoo kale markaan tegay abeesadii baa dadkii ku cunaysay waxa weeyaan dhakhtar inta laga gaarsiin oo qofkii dhimanayay gabadh 17 ambalaanseen u qoondeeyey mid walba waa meel baahi ay taale caafimaad oo qof uunu baahnaa mchyada meelahaanu ka dhisnay wasaaradda caafimaadka ku wareejinay maaliyaddu ay ka dhistay bajidkeegii iyada loogu talagalay inay isticmaasho waa dan guud baa loo samaynayaa dantaa guud hadduu wasiirku tago hadduu agaasimuu tago ummadda iyadaa yeelanaysa ambalaanskaa maanta wajaale u joogaa wasiir kastoo taga iyo cid kastoo taga soo ambalaanska wajaale ma lahaa weligeed iyadu u shaqaynayaa